halkan aan ka soo waramayo waa ka soo horjeedka dekedda weyn ee magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya baqaar halkan ku yaala ayaa qayb ka mid ah soo dumay wuxuuna ku soo dumay muqmaalada halkaas ka shaqeynaysa isla markaana raashinka ku rareysay gaari xamuula oo loogu talagalay raashinkaasi uu gaarsiiyo qayb ka mid ah gobolada dalka oo dadka dhibaatooyin kala duwan halkaas ku wajahaya si loo gaarsiiyo dhimashada ayaa waxaa la sheegay inay gaarayso hal qof halka laba kalena ay ku dhaawacmeen haddaba qaar ka mid ah dadkii goobjoog waa xilligii dhacdoon ay dhicisay ayaa sidaan warbaahinta u sheegay dhibteen wax kale oo la sheegay male allah u naxariistaan leena maya hadda waay shan saacadii waa duurkii lix saacii xoogaa lix saacii bar meelahaasay dhacday nimankiina hadda waa la qaaday ambalaasaa qaaday gurmada loo fidiyey alxamdulilahi rabbil caalamiin isbitaalada yaalay maya dhaawaca dhaawaca dhimashada hal nima lii sheegay dhaawacana laba nin maalmihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho caasimada dalka waxaa ku soo badanayay guryaha la dhisayo iyo kuwa lagu keedinayo raashinka taasoo dhibaatooyin kala duwan ay ka soo gaaraan shacabka ku nool gobolkan Banaadir. Cabdiraxmaan Waabiri, Muqdisho.